ويران سدح دان يروس فمالي أحيا تانيو بلوغي سند كان لغو ديلي مغالا دان تورنتو بوليس كان مغالا دان تورنتو أيا بشي جانوري سند كان شيغي إن محمد جيلاني أو رير منسوطة أها ودنتي كدب مركي لطوري يي كاسو ديلكي سلغو إيدي يي ويل سومالي أها أو بوليس كو عجرين هاشم عمر هاشي أيا سنة لغو ديلي حافظ أي سومالي دو كوبادان تهي برتميهي بشي فبروري سند كان halka Habeel Cabdullaahi Xasanna bilowgay bishan lagu dilay magaalada Toronto kaasoo dilkiisa lagu eedeeyay labo dhalinyaro ah oo mid Soomaali u yahay kana Soomaaliga ahayn ayaa isku dhiibay booliska kadib markii ay booliisku baahiyeen magacyadooda Xasan Cabdullaahi Xasan Tuke wuxuu adeer u yahay Habeel Ahmed Cabdullaahi oo dhawaan lagu dilay Toronto waxaan weydiiyay dareenkooda ku aadan in ay jiraan eedeysanayaal lala xiriirinayo dilka wiilkooda waxana waxay u taalaa dawladda iyo sharciyada toorsi weyna waxa la rabo xiyir ahaan laakiin anaga waxaan raadinayna kaliya waa cadaalad ama maluuha nabad maalahan noqdo booliskaasi sharciyada toorsi weyna waxaan ku faraxsanahay iyo umadda Soomaaliyeena ku faraxsan yihiin cid Allaah la cid dambigeysata in la soo qabto cadaalada la marsiiyo yasiir abi karo ah suxufi muddo degan magaalada Toronto ayaan weydiiyay sababta ay u sii socdaan dilalka dhalinyarada Soomaalida in arintani horta run ahaantii ma arin shalay bilaabatay waxay soo socotay in muddo sida la socono dalka Canada gaar ahaan gobolka aynu ku noolnahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa lagu dilay waxa sii socodsiinay waxay tahay ma jirto meel inta la isugu yimid halkii arintan lagu joojin lahaa ee uga habdeen jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan maalmo ku ofka dhinto reerka waa loo tagaa waa loo tacsiyeeda hadalkiina meeshaas ku dhamaadaa maalmaha ugu horeeya kaliya ayaa aad arkaysaa dadkii inay ka murugoonagayaan dhibaatada jirta ee dhalinyarada ee wadanka ku dhamaanaysa ma jirto weli in Soomaaliya inay ka fariisatay inay go'aan ku gaartay in waxaan ay dhamaadaan sidaan la socono booliska magaaladan ee Toronto mar badan ayaa waxay kulmeen waalidiinta si ay u helaan wada shaqeyn ayaga iyo booliska laakiin weli waxaan moodaa in arrintaasi uu gaab jiro aysan weli halkii la rabay aysan taagnayn haddii wada shaqeyn buuxda la helana marka waxaan filayaa in arrintan ay soo afjarmi doonto waalidiin badan oo Soomaaliya oo ku nool magaalada Toronto ayaa nasiib darro ku tilmaamay dhibaatooyinka ay ku jiraan dhalinyarada Soomaalida ayaa Yuusuf oo ka shaqeysa arrimaha bulshada ayaa ka mid ah waalidiintaasi waxa aad iyo aad ayaan daro ah maalin kasta dhalinyaradeeni wiilasheeni wadankan ku dhashay ama yimid ayagoo yareen maalin kasta in loo dilo isla markaana qofkii dilay oo la raadinayo uu noqdo wiil kale oo Soomaali ah waxaa sabab leh community-gii intaasoo san inta aan deganayn oo maartay dad shaqaystay dad waxbartay ay ku jiraan aynu go'aanna ka gaarin dhibaatadana haysato marka waa wax aad iyo aad iyo aad ayaan daro ah in wiilasheeni ay dhamaadaan isla markaana loo soo xiro wiilal kale oo xabsiga la dhigay iyagana ay Soomaali yihiin sababaha kale ee dilalka dhalinyarada Soomaalidu ay weli usii socdaan ayuu Yaasiin Abiikar ku sheegay inaysan haysan goobo u gaara oo ay ku mashquulaan run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed ma qabaan meel ay ku sameeyaan madadaalo ama meel ayaga u sameysan ha noqoto inay ku cayaaraan basketballka oo kale inay ku cayaaraan kubadda cagta oo kale ama dabaasha ama xataa ay ku shirkaystaan socoshalka ay ku sameeyaan waxaa danta kalifaysa dhalinyarada inay baxaan ay communitas kale u tagaan communitas kalena ma taqaan waxay markaasi kala kulmayaan dad kale xun ayaa meesha iman kara dad kale oo dhalinyaro kale ma taqaana dhibaatooyin kale ku jira ay meesha ka barmayaan waxaa la rabaa oo muhiimadda ay meesha taa waxay tahay in dhalinyaradii nafta kooda la helo meel waqtiga faraaqada ay leeyihiin ay waqtigooda ku gubaan wasiirka qoysaska caruurta iyo horumarinta bulshada ee dalkan Canada Axmed Xuseen ayaa dhawaan sheegay in dowladda ay malaayiin doolar ugu talagashay dhalinyarada si loogu horumariyo noloshooda dhalinyarada budgetkan si xoog leh loo caawiyey waxaana loo qoondeeyay 5,700,000,000 oo dollar in loo abuuro shaqooyin 215,000 oo shaqooyin loo abuuro in maxaan ku dhihi lahaa tababar loo furo tababarkaasna lagaga caawiyo in loogu diyaariyo shaqooyinka oo imaan doono sanadaha soo socda bulshada Soomaalida ayaa muddo wada dadaalo wax looga qabanayo dhibaatooyinka dhalinyarada balse weli ma aysan ku guuleysan inay u helaan xal waara